السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلة يا موقال عصب. موقال كان وحضر السعودة موقال كأنسوق لي شليته إن شاء الله وحبضا أيضا كفامي دونتان المهدي كوتشوغان أبيتاتك كحيرا موقال كان أديكو قصيا هدافن إن شاء الله أديكو تامركا مركوات أي تمادي سبسكرايب يسار إلى جري إن الشرجري موقال كأولى دايلة شوكتني هذا لايك تيسار لايك تلعق مني قدنا قبله إن شاء الله يقف والبقى ولا ويلش حتى ويكوتشيران وفي سنة يا موقالك هدو إلى إدم لايك تا يسارو مفهمتين لايك توح بدني يقعاوين السا marka waa kaasa muuqaalka da guda galno insha Allah waxaad ku arki doontaan waxyaabo aad uga faa'iidaan oo aad u fara badan oo waxaad ku arki doontaan hooyo kasta anfaco ay uga maarmi doonto sharoobo abiteed ya dadku waxay isugu jiraan in qaasatan hooyooyinku waxay isugu jiraan hooyooyin u baahan sharoobooyin abiteed oo ayagaba jecel inay ubadkooda siiyaan iyo hooyooyin aan rabin in ay wax abiteed siiyaan ilmahooda ayagoo taas macnaha ku barbar dhigayo in ilmihii abiteedka sharoobooyinka uu sameynayay ee la qabsanayaan وانا سحسي هدي لو فيريو marka muuqaalkan adinku qosaya dadka sharooboyinka aan rabin oo rabaan caruurtooda abiteedkooda hay inuu noqdo ayuu qosaya ilmahaaga abiteedka haduu ka xiran yahay dhowr talo ayaan rabaa horta markoowaad inaan ku siiyo intaas kadib waxaan uga gadaalay doono waxyaabaha ku fududeey karo si dabiici inaad abiteedkooda u furtid marka kusoo dhawaada insha Allah ugu horeyntii ilmahaaga hada u baahan tahay abiteedka inuu u furmo marka horeeto waa in mar walba aad ogaataa xaaladda cunugaaga uu ku sugan yahay ma caafimaad qaba ilkama u dhalanayo xanuuna caloosha uga dhaca sida gooryaanka kaleeto caruurta haday qabaan badanaa abiteedka uu ka xirmaa xanuuna kale aan la soo dirso madax xanuun haduu jiro sidoo kaleeto ilkaha markay soo baxayaan sidoo kale marka ilmaha fiiraha ka xanuunsan yihiin ama neefta ay qabaan oo kaleeto waa la mid waxyaabo badan oo waxaa jira caruurta dhibaatooyin badan ku hayo laakiin hooyooyinka aysan ogeyn hooyo walba iska soo jareedo cunugayga abiteedka uu ka xiran yahay kurba badan ay dareemaysaa hooyada markii ilmaheeda walba waxay dareemaysaa marka murugo aad u weyn oo taasi ay uga timaaday caruurta abiteed ka xiran xanuun badan in hooyada la dareemaysaa markii ilmaheeda intay u sameeydo cunto ay ka diidaan ay macnaha gacmaha ay ku soo taagaan ay yiraahdaan uma baahnin ama cunuga duuyiriyo kale uu ooyo oo yiraahdo ma u baahni asagoo ka turjumayo ooyinta hooyooyinkaas marka waa in ay la socdaan mar walba marxaladahaas ilmaha ku imaaday in ay la socdaan waajib ayay ku tahay waxyaabaha marka kuu fududeey karo ilmahaaga in aad abiteedkooda si sahlan aad ku furtid waxaa kamid cuntooyin iyo cabitaano iyo waxyaabo herbal adigoo isticmaalayo hal marna ma isticmaalaysid oo step ayaad u isticmaalaysaa ugu horeyntii ilmaha intaadan waxba siinin oo wax cunto aadan siinin waa in aad siidid biyaha cad waa biyo aad u wanaagsan jirka ilmahaagana aad ayuu ugu wanaagsan yahay wuxuu u fududeynayaa neefshiidka in ilmihii ay baahdaan biyaha aad siidid cunugaaga waxa ugu sahlanaanayo inuu cuno cunto ku filan muhiim ma ahan ilmaha hal mar caloosha wax badan inay geliyaan laakiin muhiim waxa cunugaaga wax yar oo ku filan inuu qaado karo biyaha cad ilmaha waxaad siidaa nus saac ka hor intaadan cuntada siinin si calooshii qafiif u sii noqoto uu dareemo walwal la'aan ama inuu dareemo kaleeto culays la'aan aad u firfircoon caloosha ay u baahan tahay cuntadii waxa kaleeto oo aad ku sahlayo ina ilmahaaga ku caawisid waxay tahay in ilmihii mar walbo aad cuntada siinaysid aad isticmaashid qaadooyin afkooda siman gacmahaaga ku siinaysid sidoo kale waa gacantaada inay nadiif ku tahay laakiin aad waxa u wanaagsan caruurta yaryar oo ku jiro da'da u dhaxeyso 6 bilood ilaa iyo 2 sano in loo isticmaalo qaadada ilmaha yaryar oo wax yar macnaha qaado
qaadadaas waxay ka caawi doontaa in ilmahaaga cunto badan oo hal mar afka u buuxinayo aysan afka u gelin. waxa ayada dhanba loogu talagalay wax yar oo afkooda qaado, aadna ha u buuxin, qiyaasta loogu talagalay ku sii. hooyo kasta oo Soomaaliyeed waa in ay isticmaashaa waxyaabaha ilmaha gaarka u ah, sida waxyaabaha cuntooyinka lagu siiyo kale, qaadooyinka, baaquliyada ilmaha loogu talagalay. cunugaaga waa in digsi gooni ah uu ku leeyahay. waa in mar walba waxyaabaha alaabta ilmaha iyo alaabta kale oo guriga uusan isku darsaneen. haddii isku darsanaadaan waxyaabo badan oo ilmaha aysan xamili karin ayaa ku dhacayo. waxyaabo badan waxaa laga yaabaa caruurtaada in ay cuntada uga xirmaan, taasi oo kasoo raacday weelasha mar walba aad waxaa u haboon ilmaha weel gooni ah uu ku magacaaban yahay inaad cuntada ugu karisid, ama midkii markaas aad isticmaashidoo kale in aad si fiican aad u dhaqdid kabacdina aad ugu karisid cuntooyinka. waayo ilmaha yareer neefshiidkooda waxyaabo badan oo laga ilaaliyo oo waxaa jiro aysan xamili karin. marka taas waxay ka caawinaysaa in ilmihii si fudud uu u cuno cuntada markasta aad siidid ilmahaaga ha ka buuxin, macnaha qaadadoo kale ha buuxinin, wax yar intay qaada leh afka u geli, markuu dhameysto kasoo bixi. waxa kaleeto oo kaa caawi karo ilmahaaga cuntada inuu u baahdo in aadan siinin cunto dufanka ku badan tahay, oo mar walbo ilaa uu kala qabsanayo cuntadii aad siidid cuntooyin qafiif ah oo aadan ka badin. xitaa haddee dhacdo cunto dufan leh oo xoog leh inaad siidid, waa inaa u kala bedeshid. waa in ilmaha mar walba cuntooyinka nuucba nuuc looga dhigo si aysan ugu daalin. waxa kaleeto oo kaa caawi kara ilmahaaga cunto ku filan inaad siidid in aad isticmaashid karootada casiirkeeda ama cabitaan ahaan uga sameyso, kabacdina sii ilmaha. waxa kaleeto oo aad kuu caawinaya caruurta 3 sano dhaafay oo kale, sanjabiisha aad inaa ugu dadaashid oo sanjabiishoo kaleeto aad u sameydid kabacdina aad siidid, ama ugu dar biyo, ama haddii kaleeto markaas caanihi aad sameynaydo kaleeto ugu dar. waxaa kaleeto oo kaa caawinaya ilmahaaga cuntooyinka inay u furmaan ama cuntada ay u furanto abiteed furahooda aad uu u wanaagsanaado. waxay tahay waxyaabaha dabiiciga ah markaan soo galo oo herbalka ah. filfishoo kaleeto aad bay u wanaagsan tahay in ilmihii la siiyo oo cuntadii loogu daro. ilmo ka yar sanad filfisha ma sii kartid, laakiin ilmaha sanadka ka weyn waa caadi, waxyar aada ka badin ayaa ugu daraysaa cuntada. waxaa kaleeto oo aad kuu caawinayo haaruuda cuntada loogu talagalay ilmaha abiteedka ayay u furtaa. waxaa kaleeto ku caawinayo xulbada ilmaha 6 bilood ayagoo jiro ayaa lagu bilaabaa. fawaa'id badan ayay leedahay, in la siiyana aad baa lagula taliyaa, waayo waxay leedahay in abiteed fure aad u weyn ay ka helaan. hooyooyin badan oo waxaa jira mar walba yiraahdaan xulbada cuntada ma furto, laakiin markii aad u isticmaashid sida saxda ah way fureysaa. cuntada ilmaha intaada siinin ayaad siinaydaa, waxaadna u isticmaaleedaa waad dhaqee, biyo ayaad la dhigaysaa ilaa iyo 4 saacadood. biyahaas markay meel la taalo, biyihii ayaa waxaa sameynaya ilmihii ayaad siisanaydaa biyahaas. ma fahamte? qaabka kale ee Soomaalida u isticmaalaan waad u sameysan kartaa oo wax ka hor istaagsan malaha. waxaa kaleeto oo ku caawinayo xawaajiyada cuntooyinka Soomaalida lagu daro kale aad bay ku caawinayaan. waxyaabo badan oo fawaa'id ah oo waxaa ku jiro caruurtaada wax badan ka bedelayo neefshiidkooda iyo systemka calooshooda. markasta aad siidid ilmihii wax herbal ah waa mar walba cunugaaga abiteedkiisa uu furmo, laakiin waa goorma? waa inaad kala garatid waqtiga aad siineydid iyo waqtiga aad siineynin. ilmaha waqti ku haboon ayaa jiraan waxyaabahan in la siiyo, sida sanadoo kale markii ay dhaafaan ama 1 sano uu xirmo cunugii. laakiin sanad markuu ka yaryahay waxaad siisan kartaa flaxseedkoo kale, cuntada waa ugu dari kartaa, chia seedka sidoo kale. waxa kaleeta aad siisan kartaa wax yar oo waxaa ugu darsan kartaa oo basal ah. basasha aad u wanaagsan tahay, toonta ayadana aad bay u wanaagsan tahay, waayo waxay la dagaalantaa wax alle waxa ku jiro neefshiidka caruurta oo ah bacteria ilmaha kusoo fool leh ama jeermis ilmahaaga mar walbo
ay aada weyn ugu dhib mutaan. waayo ilmaha mar walba nadaafadooda waxaa laga yaabaa xitaa inaysan ash ahayn oo meelaha qaar ay iska taataabtaan gacmina afka ay la galaan. marka hooyooyinka waa in ay isticmaalaan qodobadan aan u sheegay, wixii anfacayana ay kala baxaan, waxaan anficayna ay iska daayaan. markasto waxaan jeclahay waxyaabaha waxtarka niile inaan iisoo gudbiyo si hooyo walbo ay u faraxsanaato, si hooyo walbo ay uga bacdo waxyaabaha dhibaatooyinka ah oo ku imaanayo. waxa kaleeto oo aad ku caawinayo oo guri kasta oo Soomaaliyeed ama goob kasta oo ganacsi aad ka heli kartaa yoogadka ilmaha nafshiidkooda aad buu ugu wanaagsan yahay. wuxuu u sahlaa si dhaqsi ah in uu u burburiyo cuntooyinka ay dareemaan baahi saa'id ah. karootadoo kale waan ka soo hadlay. waxa kaleeto oo aad ku caawinayo in aad ku kala gari kartid cunugaaga cuntada inuu u baahan yahay, in aad cunugaaga markii aad wax siinayda afka uu kala taaganayo kale. waa muhiim hooyada inay ku kala fahamto waqtiga ilmaheeda uu dhergan yahay iyo waqtiga uusan dherganin. hadduu ilmihii uu baahi haayo afku kala taaganaya wuxuu cunuu rabaa, laakiin hadduusan hayn baahi afku isku dhigsanaa oo wuxuu sameynayaa mar rabo cuntadii. taas ayaa ku kala gara kartaa waqtiga u dhaxeeyo in ilmaha wax la siiyo iyo ilmaha inaan wax la siinin, sida aad ku kala ogaa kartid. markasto isku day waxyaabaha qafiifka ah ama waajibaadka qafiifka ah oo cuntooyinka qafiifka ah oo furuudka, qudaarta, casiirka oo kaleeto, waxyaabahaas oo kale aad inaa ugu dadaashid ilmahaaga si wax badan jadwalkooda uu ugu saxmo. caanaha ilmaha la siiyo ha sameynin cuntada markaad siineydid inaa caano siidid, waayo caanaha waxay ka hor imaan karaan abiteedka ilmahaaga inuu xirmo ama calooshii dhereg ay ku jirto kale cunug uu dhergan yahay uusan u baahnayn wax in la siiyo. muddo ay kasoo wareegato ugu yaraan 1 saac iyo bar waa inaa ilmahaaga wax siisa kartid adigoo caano siinin. caanaha hadaad siidid waxaad ogaataa ilmahaas waxba inuusan kaa cuneynin. caanaha ayagaa waxay leeyihiin dufan ku filan iyo borotiimo badan, waxyaabo badan oo caloosha ilmaha buuxinayo markii la siiyabo aysan u baahaneynin wax. marka uma baahanayaan ilmaha cunto inay cunaan, waayo waxay haystaan wax ku filan oo ah wax baahi tiro. taasi waa hooyo walba inay ogaato. waana habka ugu sahlan ilmaheeda ay ku kala bara karto cuntada inuu u baahan yahay iyo inuusan u baahnayn, waqtiga ku haboon ubadkeeda inuu baahan yahay inay ogaato kale waa waqtigaas caanaha laga dheereeyo ilmaha. waa la ogyahay caanaha ilmaha way u fiican yihiin, laakiin waxaa jiro xadid loogu talagalay ilmaha da' walba marka ay jiraan ama bilooyinka kale markay jiraan in la siiyo. haddii aad ka badisidna waxaad ogaanaysaa in ilmahaaga waxba uusan cuneynin, uusan u baahnayn waxyaabihii dheeraadka ahaa oo loogu talagalay da'daas markay ku jiraan caruurta in la siiyo ama loo hormariyo, sida cuntooyinka siinaya nafaqooyinka ku filan oo kale ma helayo, waayo wax ka xanibay ayuu arkayaa. hooyo kasta marka oo fideogan fiirsatay waxay heshay furihii ilmaheeda ay ku siisa lahayd cuntooyin nafaqeysan. qaabka ugu sahlan oo ugu muhiimsanna waxay tahay inay hooyada kala garato waxyaabaha abiteedka furo iyo waxyaabaha abiteedka xiro oo kale. fideogan dhexdiisa ayaan kusoo kala baratay waxyaabaha abiteedka furo. dhowr waxyaabood ayaan kasoo hadlay oo muhiim ay tahay hooyo walba inay ogaato gurigeedana ay ku dabaqdo. ilmaha hadday yaryihiin iyo hadday yihiin ilmo dhexe intaba badanaa isku mid ayay cuntada ka noqon karaan markii xagga abiteedka la yiraahdo. ilmo badan oo waxaad arkaysaa 10 sano ilaa 5 sano u dhaxeeyo wax abiteed ahna aan cuneynin, asaga da'diisa iyo muuqaalkiisana aan isku qalmin. waxaasna waxyaabaha keeni karo kale waxyaabaha kamidka ah waxay tahay cunugii inuusan helin waxyaabo ku filan oo cuntooyin ah, ama hooyadii ay ka qaldan tahay qaabka ilmaha loo sii lahaa cuntooyinka oo ugu hooyooyinka Soomaalida inta ugu badan waxay ka siman yihiin ilmihii
cuntadii badanaa in lagu dilo ama lagu garaaco ama saxanka looga buuxiyo lagu qasbo waxyaabahaasay ka sameeyihiin. taasi badankeed marmar ayay qalad noqotaa, sida cunugii oo kale inuusan wax baahiya inuusan dareemeynin oo kale. waqtigaas dhibaatooyin badan ayuu ka dhexlayaa oo cuntoo dhan uga guuro uu ka cararo. cunuga waxaa la rabaa sifooyin fudud uu cuntadii ku cuni karo inaad u sameydid. waxyaabaha ka saacidi karo kaleeto inaad aad ugu dadaashid sida biyaha oo kale inaad siidid cuntada intaadan siinin, in aad siidid oo kaleeto cabitaan fudud sida karootada ama liin macaanta ama liin dhanaanta oo kale casiirkeeda waa inaad sii kartid intuusan cuntada cunin nus saac ka hor. cabaar meelihiisa markuu joogana sidaas uu ku cuno cuntadii. midda kale gabdha waxaan rabaa inaan nii sheego cunug walba ilmaha markii aad siidid cuntada in isla markaasba aad sameeyid oo kale haddii aysan ahayn waqtiga uu jiifanayay in aad siidid waqti uu ku cayaaro, waayo wuxuu luminayaa waqti badan oo nafaqadii jirka aad geliso kale uu banaanka ku beerdareeyo. jirkina wax badan ayay u taraysaa, sida jirka inuu firfircooni badan u dareemo, cunugiina uu kuu baahdo. waqtiga aad wax siinaysana markii la gaaro aadan ku dhibtoonin, aad heshid ilmo wax kuu cuni karo. ilmaha mar walba waqti ay ku cayaaraan hala siiyo, si mar walba ay ugu noqoto exercise ama jimicsi fudud. ilmi meel haduu fadhiyo wax uma kaa cunayo, waayo dadka waaweyn markay fariistaan aysan socon cuntada ay cunaan tiisaaka caloosha ay ku shubteen laga yaabaaba ilaa maalinkii oo dhantaas inay ku filan tahay. mar walba cuntada waxyaabaha socodsiiyo inay ka baxda jirka biniaadanka waxay tahay ama caloosha ay ka baxday faarujido waa in socod la sameeyo ama dhaqdhaqaaq jirka loo sameeyo si qofkii ay u dareento nashaad firfircooni ah oo dheeraad ah. muuqaalka intaana kusoo gabangabeynayaa. hooyo kasto oo halkan joogto oo intaan ila soo gaartay muuqaalka like-ta iyo saar adiga waxba ma kaa dhibayso, laakiin ani wax badan ay taraysaa hadduu ilaahay idmo. muuqaaladeydana ku xirnaaw insha allah wax badan si aad uga faa'iidid. subscribe-na iyo saar iina sheer gareey oo u sheer gareey hooyooyin kale oo u baahan. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.